Tira í húrtíð. Tira í húrtíð. Við vonum að gæfi. Já. Facebook á um haka sé að taló. Salaamu alaikum. Taló um haka sé að Facebook á um sifi anu mushaqreina yuwa ila taay. Mar waxa tagaya fiyu giba tagaya, mar waxa tagaya koman giba tagaya, mar na wubay sarayba. Mar ka aya lona waxka sé ama garna ya awa. Awa masa lona ba ila taay. Nakin se waxa ila taay inan gunti gaba gaba di inan chogno o anu oo aanu aniga boqor khaqtuufo insha allah idin si macsalaamayn doono isaguna wuxuu idinku leeyahay uu idinku si macsalaamayn doono waan u sii daynayaa insha allah wubaxaya walaal caawa ma garanayo wallahi what's going on ma garanayo uu go'ay waxa tegay fiyugii baa tegay haddana wuu go'ay haddana mataqaanaayo hawadan ka baxay I don't know ma garanayo walaal ma garanayo caawa waxa iga siiya ma garanayo talo anama nugleer iyo waxbaa laygu soo weeraray ma garanayo wiil durhaan marka waxaan sugeynaa boqor khaaktufaan sugeynaa inuu kusoo noqdo oo mataqaanaa in sii macasalaamayo adinkiidin si macasalaamayo wuxuu idin leeyahay inuu idin si yiraahdo iyo dardaaranku halkan idinkala sii jeedinayo insha allah dhammaantiin ba aad baan idin wada salaamayaa caawo caawo kamardeedu ma caafimaad qabtay ila tahay oo mahadsan tahay walaalo maxamed balaaki oo mahadsan tahay walaal aad baad mahadsan tahay waa miyaan kuu garanayaa meelay maraysa miyaan kuu garanayaa bal waan iska sugaynaa inta lagu dhawaaqayo insha allah waan iska sugaynaa soogal boqor khaaktuuf soogal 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 caawa khadku ma caafimaad qabo soogal inta soogal iyo qof iyo labo ayaan siinayaa laakiinse even qofka aan siinayo ma doonayo inuu cida taago ma doonayo inuu cida acaayo ma doonayo inuu xisbi cadayo ma doonayo wax beenaho aan jirin inuu halkan ka sheego laakiinse si macquula qofku inuu hadlo wuxuu doonayo mataqaanaa u gudbiyo bulshada u gudbiyo waa daw Hello, السلام عليكم. Hello, السلام عليكم. Hello. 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 Dee waan ku soo qabtay walaalo macaanow adiga ina meel kamar mudan baad ku jirta codkaagi ma maqlaayo ma maqlaayo codkaagi meel mudana waad ku jirtaa habboon salaam walaal macan salaam qaaliya mahad cabdi mahad cabdi oo maxaa makeupkayga iyo afaarayga ku tusay adi nin baad shoodki nimanka weydaaye 24 saacad waxaad arkaysaa niman dumarka hadlaya makeup baad marsatay xamuurad baad marsatay waxaan baad maxaa idinka gala adinka dumarka waxay marsanaya maxaa idinka gala businesskiina raggu soo tilo jir dumarka inay ka xishoodaan weyaan maxaa adinka idin baray niman baaba tihiin magac nina waad sidata halkaana waxaad kusoo qoraysaa makeup baad marsatay haddaan makeup marsaday qof dumaraan ahay haa waan marsaday makeup yes xamuurad baan marsaday yes makeup baan marsaday ma wax ceeb ma wax ceeba baa ku jira
iska daaya niman baa tihiin waxyaaba caynkaasoo kale adinka nina marka halkaa kusoo qorisaan weliba dumar ka hadlaysaan makeupkoodii ka faaloonaysaan iyo waxay xidhan yihiin walahi bilahi I feel sorry for you guys. ceeb weyaan waxaas ceeb weyaan marka isku xishoodan idin leeyahay isku xishoodan leeyahay raganimadiinni ayaa meel kaga dhacday. هاي وي والله واكسو قبلنا السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم أكلتم في عند ولا والله عاد بنكون سلامي عاد نونو في عناي الحمد سودو لله في عنا ولا رسيت ولا ولا لا عاد بنكون في عناي عاد نونو في سلامي سودو ولا لو مقعاقي ما قاعد يجي واحد يسخنا يقول كلمة يوسف يسخ ولا أمريكا ولا صوف ولا ولا لو نكون في عناي حاجة نقدر نسألها أمريكان أمريكا ما تشوف ولا صوف يعني ولا لا الحمد لله عاد بنكون في عناي ولا لا عاد نونو في سودويني عاد نونو في والله ما سودويني والله واحد يقول دي محل قال لي بال توبك ما تقارن بل يروح في اسمه واحد قال طب ولا لو حنا وكاليني انا جاي وحنا هاي بقر خاختوف مركا وحنا كاليني كل يبقى دور شغل وان يرتا طابناي انك سو انا نكو ديران عدنا وحي اسكا هايدون ما تقاناي مدادالي اي قصر ما يمغشا ولا لا ما يمغشا كاكدقي وكاغا دي ام سو سوري انت ما حيجي يدك لا ولا لا انت ما حيجي يدك لا ميك اب كم تغنى ميك اب رجو دوك دمر كافارو وده كبحنه فعلا دمر كرجو يسكب بحاضن كايس اوكي كافي ويدي برادك برادك معجزة ويدي نيمان ما دركتك دو مروكو مشكور سنة فلي لا تنساعد حاد مرصطي وين ده روح مرصطي وحقا روح مرصطي بالمعايا كقلي اعوذ بالله الشاط كيف لقيتي والله بالله كيف الشاط هو لقيتك كيم أنا أو إنترنت كي يقعد بوحنية قعد بوحنية وانا علوسي هاي حتى إمك السوق قباني سليم. السلام عليكم. الو هاو عليكم السلام عليكم السلام عليكم. هاو عليكم السلام عليكم السلام عليكم. ولا لا عاد بنكون سلام. وانكو سلام وانكو سدوي ولا لا عاد بنكون سدويني حاجة دي والله لسه على انتم سدوني يا ده انت على ده. يعني والله مقال والله لشكرا السويدن اوكي ولا ضلك السويدن يا ولا الجوبه مكا ولا الوحد عاد عاد بنكون سلامي مركا ولا ولا انتو حلي ودنكين ولا شقاقي روح مبا كدعضي وحن لي مركا الهي بلايدو يد الهي نقاهي ودنكين ميل نبا اكسمي نكسو قاعد نكسو كودي صح مركا ني وحن لي اني مكا حيادة وارن ايمان تير رشبت رشبتا كشتك كسميني برعاي نوهاي يعرقا وحن لي kale waxa soo gala 20 sanadood aynu bil kaliya taa in ku gaabayay kasto oo maanta Soomaaliland ku noolade maanta reer waa is influence ana war
waa run marka walaalo. Marka waxaa leedahay nabadda ilaaliya, leedahay nabadda wax ka baan muhiimsan. leeyahay maanta, hadday beelaha Somaliland beel ka mid, hadday maanta dib qaadato oy waxay doonto ay sameyso deniyo beelaha kale ee wadanka joogaan waxay sameynayaan waa la yima kowdi kowdi. Marka nimanka cabaadiyo ee qoriya la buudiya la carrayo waxaan leeyahay wax wadanka inagula nool walaal. Marka adigu dadka caroonaya tabanaya wax tabanaya tabashadooda in loo soo bandhigo oo laga qanciyo, miyaana ila bini'aadamku waxay ku wada nool in la isqanciyo? marka dabashadii qofka sida loo gudo galaa qofka hadaan dabashadiisiiba waxaasaa jirta de walaalo, qadka horta aad kaaga xun codku ka go'aya. Lamruun lambatu tabashadooda dadku way soo gudbiyeen, waa xisbi dhan dad maaha, waa mas-uuliyiin way soo gudbiyeen. Commissionkana way u sheegeen waxay ku yahaan qaladka caynka iyo caynka iyo caynkaasaa jira, maadaama commissionku uu mas-uul ka yahay. Waxay ahayd dadku siduu ku kala badbaadin lahaa inuu yiraahdo qaladka caynka iyo caynkaasaa sheegteen, dib u eegis baan ku samaynaynaa, oo waaya uu si fiican ugu jawaabo si dadkiina ay u degaan. horta mid Marka baa jirta waxaan kaa yargaba commissionki hadduu mataqaanaa ignore gareeyo ku yiri maxay ya mid baa jirta Facebook soo galo ha haga joogtaa kana mid dhuwido Cabdiraxmaan si horta aad aan uga xanaaqay buu ku hadlay magaraysta xanaaqin dadkii magaraysta in hargeysa rabshadaha ka ridayay ceer ka ridayay burcad ka ridayay dad xanaaqsanaa yaabanayna waxa isla wada xanaaqsano shacabka Soomaali laakiin caawa waxaan aad uga xanaaqay iyo aan dadka kale maanta waxa ismeynana ka xanaaqin ma garanaysa towdi waxa sameeyay waalid walaal wuxuu sameeyay waa ninka dhan ee mas-uul wadan isagoo ka hadla ummadda kala furan karay oo intuusa ku idhaahdo wartabashadeenii weynalo ay gudbinayaan kaasaad muha wixii dabadii nooga soo baxayd uu samayn doontaan joog waa ninka intuu ay xalliri toddobada xubnood ee ku jira muxuu ha wadani shaqada joojiya kowdi mas-uulna waxa waa lagu qurux badan walaal. Adigu horta adigu xaqaad eegaysaa mise waxaad eegaysaa? Adigu maxay tahay dhinacyada wax ka eegaysaa? Adigu eegaya waxaan leeyahay qofka mas-uulka ee hadlay ummadda maxaa lagu wada shaqaynayaa marka? Isug aan kugu jawaabay, maxaa lagu wada shaqaynaya marka markii ay xubnihii meesha ugu jiray cabashada gudbiyeen looga soo jawaabi waayey, ee shaqadii layska sii watay lasii ignore gareeyey qaladkiina uu meesha yaallo, marka inuu yiraahdo xubnahaygu shaqada ha joojiyaan mooyaane, isaga horta matabasho kale meesha u taallo. Dacwada waa la gudbiyey lama soo diidin qoladii commissionka dacwada wuu gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro warqadna waan